وزيركا جنعسيقا اي سومالي لان ايا مانتا سر رسمي اه وحا وفري عروادي تدباد اي مركاس لغا فري مقالادة هرقيسة وحانا عروداسي لغو سوى بندقا يا جنعسيقا سومالي لان وحا واربحين تاني نغو سوى دري مقالادة هرقيسة وريها انا عبد الرحمن عرب داود وزيرك ganacsiga maalgashiga Soomaaliland Dr. Muuse Qaasim Umar waxa uu maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furay arwadii toddobaad ee caalamiga isla markaana ay ka soo qayb galeen shirkadaha ganacsiga Soomaaliland iyo kuwa caalamiga ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Maxamed Shukri Xasan oo madashaasi ugu horeyn ka hadlay waxa uu mahadnaqay shirayta kala duwan ee ka soo qayb galay madashan lagu soo bandhigay ganacsiga shaqaya gudoomiyaha East Africa Chamber of Commerce waxa weeyaan barerada kulmisa rugaha ganacsiga ee IGAD dowladaha geeska Afrika oo ambareelo oo jambarkeena la xubin ka yahay aad iyo aad baan u soo dhaweeyaynaa waan uga mahadnaqaynaa isagana imaatikiisa iyo waxa waqtiga qaaliga uu soo horay inuu xafladan inaga qayb qaato waxaan loo bi karayna runtii ganacsatada reer Yemeneed shirkadda AWO iyadu sanad walba soo qaban qaabisa carwadan bandhigga ganacsatada mas'uul u hadlay ayaa waxa uu yiri qaar ka mid ah mas-uuliyiinka socda shirkadii ka soo qayb galay carwada waxay ku dhaareen muhiimadda ay carwadani u leedahay ganacsigooda mas-uuliyiinka socda ruuta ganacsiga maamulka Puntland oo madasha lagu soo martay qaaday waxay ku aamaneen Soomaaliland iyo ganacsatada qabanqaabada carwadani oo sanad walba lagu qabtay magaalada Hargeysa ugu dambeyn wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland waxa uu ka hadlay ujeedada loo furo carwada Soomaaliland Business Fair maanta farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan fogno carwada toddobaad ee ah carwadii naashanka ahayd oo ay soo gabagabiyeen rugta ganacsiga iyo shariikada AOA runtii anaguna wasaaradaha la qabanqaabinay waa simaalintooda carwadani runtii way ka duwan tahay carwooyinkii hore waanay carwada caalamiga ganacsiga Soomaaliland Business Fair ayaa waxaa sanad walba lagu qabtaa magaalada Hargeysa iyadoo ay ka soo qayb galaan shirkadaha ganacsiga Soomaaliland iyo kuwa caalamiga ah carwadani ayaa waxay socon doontaa muddo 7 cisha Cabdiraxmaan Arab Daawud TV ga caalamiga Somali Cable